ninka ku siga ku fariista kama dhaco ninka qanca ee yiraa waa la iga heelay yiraa waxa kale oo inta raacinaya ninkii heela isaga hadalkiisu ugu dambeeya wuxuu oranaya way dambaysaa ka laga helay yaanu ku deyni waan qancay oo kale yaanu ku deyni in dad baa daba socday ama xisbinimo ha u daba socdaan ama qabiil ha u daba socdaan inuu yiraahdo war dadkii i taageersanaayo waad mahadsantihiin kursigii adii dadaasheenna waan waayey ilaah baa subxaanahu watacaala mahadle isuu keen keenay halkan masjidka shacalijoor waadkii shacalijoor masjidka lagu macaabayn isuu keen keenay odayaashii soo qabanqaabiyeyna aad bay u mahadsan yihiin xaaji abubakar shiine iyo muumin jaamac culimmada awal ba anagu waanu sii joogay miy masaajidka laakiin culimmada wixii iyagu yimidiina aad bay u mahadsan yihiin mahad ka bacdi waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa awalan shacbigii ummadda soomaalilan ee nabad ku cidiyey waxay muujiyeen oy waddanka u noqdeen muraayad cad bay u noqdeen waxaa ku furan sharaf iyo ammaan in dadkii yimiday gaalada ahaa ee yimiday ama islaamka ahaa ee dibadda ka yimiday ay la tacajubeen ay la yaabeen oo ay yidhaahdeen waa ummaddani waa ummad ka duwan dalalkii afrikada eenu arki jirnay waa ummad ka duwan ay yidhaahdeen wixii aan filaynina macnaan arag bay yidhahdeen oo waxay laga cabsi qabee inaan wax buuq iyo wax arkaan aad iyo aad bay inoo bogaadiyeen marka waxaa gaaladiiba inagu bogaadisay ee inaguna aan sida fiican u codaynay qaadashada unbaa maanta waxa meesha ku jira ay tahay si fiican aynu maxay haynay u qaadanno waxa keliya meesha yaallaa waxa weeye ka hela in loo duceeyo inuu ilaahay dariiqa toosan waafajiyo koodii hela ka waaya waa in loo duceeyo oo loogu duceeyo ilaahay wax uga khayr badan madaxweynenimada uu doonayo wax uga khayr badan inuu ilaahay siiyo waanan hubaa ninka maanta waaya meesha kursigaa waaya ee qanca ilaahay in ummad ilaahay ducadiisa insha allahu tacaala ilaahay wuu aqbali doona subxaanahu watacaala waayo waxaa loo arkayaa anu waxay iigu muuqataa inaanu ka dhicin ninka kursiga ku fadhiista kama dhaco ninka qanca ee yiraa waa la iga helay yira waxaa kaloo intaan raacinayaa ninkii hela isaga hadalkiisu ugu dambeeya wuxuu odhanayaa way dambaysaa ka laga helay yaanu ku dayni waan qancay oo kale yaanu ku dayni in dad baa daba socday ama xisbinimo ha u daba socdaan ama qabiil ha u daba socdaan inuu yidhaahdo war dadkii i taageersanaayo waad mahadsantihiin kursigii adii dadaasheenna waan waayey laakiin waxaan idin farayaa xasilooni baan idin farayaa inuu intaa yidhaahdo inuu israaciyo weeye marka baaraka allah fiikum in jamciina kalena cad baad wada mahadsantihiin allahuma aamin rawcaatina waaskina fii awtaanina aaminiin saalimiin allahuma aslix lana sha'nana kullah walaa takilna ilaa anfusina darfata can ya rabbi alcaalamiin guddidaa doorashooyinka qabanqaabinaysa ee lajirudancana iyagana ha loo duceeyo ha ilaah inuu ku sugo khayrkaa ay bilaabeen khayrkaa ka muuqda ee ummaddii oo dhan ay arkaysa dad toosan inay yihiin ilaahay khayrkaa ha ugu khatimo wasalaamu calaa sayidina maxamed.